قل كيسا عدوه اي دول استاكتين لبيه توبانكي سقدحي مدحوينا جمهورية فدرالك اي صوماليا حسن شيخ محمود ايا عالن كساري حرونتا مامونكا قبل كالبنادر وهبينكي حرية دا مركي رول صومالياد لقا قطم يي عالن كالحريو dad aad u fara badan oo wataa calanka buluuga ee dhexda ay kaga tahlo xidigta shanta geesi iyo kuwo ku soo labistay ayaa soo buuxday fiye xarunta gobolka Banaadir si ay ugu dabal degaan 26ka Juun 63 sano guradii ka soo wareegtay markii gobolada Waqooyi ay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Yuusuf Hussein Jimcaale Madale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi ra'iisul wasaaraha kuxigeenka dalka Saalax Ahmed Jaamac gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe xilibaano taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo shacab badan ayaa ka soo qayb galay munaasabada xuska 26ka Juun ra'iisul wasaaraha kuxigeenka dalka Saalax Ahmed Jaamac oo ka hadlayay ahmiyadda munaasabadan ayaa xusay in la taagan yahay xilligii la gali lahaa wada hadallo macna leh oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan Waqooyi waxaan u maleynayaa xilligeedii waa la joogaa xilligii la gali lahaa wada hadal macna leh oo xalliya arinta gaamurtay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin inuu nabad bashbash iyo barwaaqo gaarsiiyo hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay arintaasi si mug iyo baxad loogu shaqeynaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa munaasabada ka jeediyay hadal uu ku muujinayay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isjecel kaliyana loo baahan yahay in la wada hadlo Soomaali ismadiidana waxay u baahan tahay inay wada hadasho runku wada hadasho daacadnimo ku wada hadasho si wada jira marka waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad la hoggaamin karo oo u baahan cadaalad iyo hoggaan jidka fiican ku dhaqaajiya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo isna ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in ay tahay in laga gudbo marxaladii aadka ee uu soo maray dalka waxaa loo baahan yahay in ma aragtay aan u howlgalno si dhibaatada maanta taagan sanadkan sanadkiis Ilaahay baa naga bixin karaa laakiin dadaalkeel aan yeelano in dalka isbeddel badan ku yimaado waxaan runtii aad ugu xumahay in dalkeena weli ay ka taagan tahay yaani qaran argagixisada kasookow in xataa ma aragtay gobolada qaarkood weli dhibaato ka taagan tahay oo dhig shacab Soomaaliyeed dhig dhalinyaro Soomaaliyeed weli arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabyaalad loo daadinayo runtii arrintaas aad iyo aad aan ugu xumahay arrintaas waxaa loo baahan yahay madalmada haweenimadina sharafta leh inaan u guntuno oo arrintaas ma aragtay dalkaan ka istaato madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabada 26ka Juun ka hadlay ayaa ku nuxnuxsaday dhowr arrimood oo la xiriira muhiimadda in xal laga gaaro qadiyada Soomaaliland in laga gudbo qabyaaladda loona gudbo qaranimo iyo in dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo ay u istaagaan dhismaha dalkooda hooyo wada kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaali u fikiraan hadda ciifeen waa idin ogolaanayaane kumaanaan fikirin weligeen ha xoogeysteen way idin garab istaagaa waana idin garab qabanayaanan ku fikiri jiray waxay ay qabsadeen waa ku ammaanihiin ha ilaashadeen yaan leenahay bas waxaan mar walba ku leenahay walaalayaal waad wanaagsantihiin meel sanna waad joogtaane ilaashada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryar uu ka jiro horey ayaan u soo kala irdhowna waana taaganahay idinku intiinni meel isla sii joogto war ha kale irdhoobina yaa reer hebele hey nin dhahaya haddaad maqasho waa nin xigmad waaye ogaaw waa nin xigmad waaye waa nin caqli waaye
ونن وياي وحسن أضطك أو أشياء أضطك سوء عدي أقوى حي وريا ترى هاي ضطك لجوك الجيا ضطك لسكو مكان وضطك عن ربنا يطلع كبدن يعني سوماليا أيها كوجرتها معلومة دبل دقي يوم مناسبة ده حقا يدو أي نقص فلذا هاي معلومة عيد الأضحى وحنا مركل الجارو كودلول يلو دبل دقي دونا markii koofur ay ka xoroobday gumeystii talyaaniga ayna midoobeen waqooyi iyo koofur zikri ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 mb iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 mb iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha